filimka wuxuu ku bilaabanayaa gudaha xabsi iyadoona ninkan oo ay la socdaan ciidamo tiro badan uu soo galayo xabsiga isagana wuxuu soo booqanayaa maxbuus mannaxe ah oo Lee lagu magacaabo ninkan ciidamada ay la socdeen wuxuu tusinayaa sabar aad u tiro badan oo ilmo uu dilay dilaagna wuxuu u sheegay in maalinta berita ah laga jari doono waxa uu sameeyay danka kalena maxbuus kale oo tirtiray gudaha xabsiga wuxuu la soo baxayaa mindi isaguna bilaabay inuu la dagaalo ilaaladii halka joogay maxbuuskana waxa uu suurgalis inuu biskoolada kala wareego isla markaana wuxuu dilay mid ka mid ah ciidamada halkaasna dagaal baahsan ee ka bilaabanaya maxbuuskan waxa uu suurgalis inuu dilo inta badan ciidamadii halka joogay si kastaba ha ahaatee isagana dhaabac xun ayaa soo gaaraya Lee wuxuu qabanayaa ninkii soo booqday isaguna albaabka ku garaacaya halkaas inuu sarkaalkan ku soo xaya ugu dambeyntiina Lee waxa uu suurgalis inuu qolka ka soo baxsado marka sarkaalkii ciidamada ee la socdeen uu isku dayay inuu hor istaago isagana wuu awood weynaya inuu la dagaalo Lee tani awgeedna dhulka ayuu ku dhacaya Lee intaa kadib wuxuu soo fasaxay dhammaan maxaabiista kale isagana wuxuu u soo jeedinayaa in qoryahooda ay kala wareegaan ayna ka baxsadaan halkan si lama filaan ahna ilaalada ay iska hor imaanayaan maxaabiistan halkaasna dhimasho lagu baabaay ayaa ka dhacaysa maadaama labada dhinacba isdileen dhammaantoodan halkaas ay ku dhimanayaan ugu dambeyntiina Lee waxa uu suurgalis isaga inuu ka baxsado xabsiga laba bil kadibna waxaa nala baryaa dhaqtar Eileen oo daaweynaysa nin aan la garanaynin ninkana wax xog ah lagama haynin aqoonsiyadiisa iyo sidoo kale halka uu ku dhashay isagana isla markii uu soo kacay wuu argagaxayaa isagoona sariirta ka soo dhacaya Eileen way soo kacaysa iyadana bilaabaysa inay hubiso caafimaadkiisa nasiib xumane isaga ma xasuusto qaabkii uu ku soo galay xabsiga iyo sidoo kale waxyaabihii ku dhacay sida dhacdeena isaga wuxuu isku bixinayaa magaca Ismaeil maadaama uu ku arkay boqolkii uu ku jiray uuna ahaa buug ee akhrinaysay dhakhtarada Ismaeil markuu bilaabay inuu maraayadda isku fiiriyo isaga wuxuu bilaabay in xasuuso kala duwan uu galo xasuusahani waxaa ka mid ah gabar madaxa ka tooganaysa dhakhaatiirta waxay bilaabayaan in si guud ay baaritaan ku sameeyaan ninkan Eileenna waxay siinaysaa dhar cusub si uu u gashto kadib maalmo badanna Ismaeil waxa uu suurgalis inuu xoogaa soo caafimaado isagana waqti badan ayuu la qaadanayaa ayada ayaga oo xeebta ku nasanayana Eileen waxay u sheegaysaa in isaga uu soo badbaadiyey baa ninkan muuqaalka xigana wuxuu isku jariyaa gangisterkan Anto lagu magacaabo iyo gacanyarihiisa Bondi labadoodana waxay sugayaan gangisterkii Lee lagu magacaabay maadaama uu ganacsi ka dhexeeyey Anto siduu u sugayana isaga dulqaadka ee ka dhamaanaya si kastaba ha ahaatee Bondi ayaa u sheegay in xoogaa uu dulqaato isla markii uu Lee imaadeena Anto wuxuu bilaabay inuusan ka lexlexan hadalkiisa isaga wuxuu u sheegay inuusan doonayn bahaati kadib inay isla shaqeeyaan maadaama hubka Lee uu ka iibsado uusan ahaynba mid tayo leh dhanka kalena bannaanka waxaan arkaynaa in dagaal halis ah uu ka bilowday dagaalkana wuxuu ka dhex bilaabanayaa labadooda ciidamadii ay wateen ugu dambeyntiina Basie oo ka mid ahaa Lee ciidamadiisa ee ka adkaanaya ninkii ugu fiicnaa ciidamada gangisterka Anto uu watay Rika oo iyadana ka mid ah ciidamadii Lee uu watay iyadana waxay bilaabaysaa in mindi ay ku turto ciidamadii Anto uu watay iyadana inta kadib bilaabaysa in dagaal fool ka fool ah ay la gasho Anto wuxuu isku dayay in gangisterka Lee uu dilo si kastaba ha ahaatee Lee dhunta ayuu kaga dhagayaa intaas kadibna Lee Anto iyo biskoolada ka qaadanaya isaguna dilaya hal ciidan oo agtooda tagnaa ugu dambeyntiina marka gacan yarihiisa Bondi uu soo haray Bondi wuxuu bilaabay inuu u sheego arrin isaga muhiim u ahayd marka uu la wadaageynaa mid ka mid ah Lee ciidamadiisa Ismaeil inuu badbaaday ba jirbadii ba Lee wuxuu bilaabay in dhagta waxbad kaga dhufto isaguna u sheegaya in ninkaas uu soo raadiyo isbitaalkan uu ka soo saaro Bondi markuu imaadeena isbitaalka kalkaalisooyinka iyo si xun ula dhaqmaya isaguna weydiinaya halka uu joogo Ismaeil marka ilaaliyaha isbitaalka uu soo fargashtayna Bondi wuxuu bilaabay inuu dharbaxo intaas kadibna Eileen ayaa soo muuqanaysa iyadoona bilaabaysa in dhagtiisa ay daaweyso isagana markuu bilaabay inuu weydiiyo halka Ismaeil uu joogo Eileen wax xog ah uma sheegayso tani awgeedna isaga wuxuu bilaabay inuu u hanjabo si kastaba ha ahaatee isla markaaba Ismaeil ay soo muuqanaya isaga ayaana isla markiiba ka qabanaya si kastaba ha ahaatee markii xaaladda degtay Bondi wuxuu bilaabay in dhalo uu madax uga dhufto ugu dambeyntiina tani Ismaeil way ka caraysiinaysaa derbiga ayuuna ceyji kula qabanaya Bondi markuu isku dayay inuu biskoolada u adeegsado Ismaeil isla markiiba Ismaeil qasnada biskoolada uu ka saaraya Bondi oo la argagaxsana Ismaeil awoodiisa wuxuu bilaabay in goobta isaga tago Eileen iyo Ismaeilna waxay bilaabeen in caasimadda ay u soo safraan iyadana waxay u soo jeedinaysaa in Jakarta uu ugu imaado maadaama joogitaanka isbitaalkan uusan amni ahayn Ismaeil waxaan ogaanaynaa in dhaabiciisu ahaa in madaxa ay xabad uga dhacday dhakhtaradana waxay u sheegaysaa inay qasabtay in qaliin lagu sameeyo isaga si kastaba ha ahaatee isaga waxay u sheegay in markii uu doonayo inuu ogaado baa shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay iyo sidoo kaleba waxa ku dhacay markii inta uu helay inuu u sheegay in qaliinkaas uu gali doono maalintii xigtayna iyada waxay u soo dhabeynaysaa dhinacii boostajada gaariga halkana waxaan ogaanaynaa in Lee ciidamadiisa ay kor ka eeganayaan marka gaariga uu dhaqaaqayna kooxdan waxay bilaabeen inay soo dabraacaan ayagoona u maleynayaba in Ismaeil uu saaran yahay si kastaba ha ahaatee taabadalkeeda Ismaeil waxaan ogaanaynaa in mooto kale uu raacay intaas kadibna baska waxaa joojinaya Lee ciidamadiisa ayagoona raadinaya Ismaeil inay gacanta ku soo dhigaan ayagana isla markiiba darwalkii waday ay dilayaan isla markii ay bilaabeen inay gudaha u soo galaan Eileen waxay bilaabaysaa in Ismaeil ay wacdo ayadoon ogeysiinaysa
xaaladda ay ku jirto isla markiina kooxdan waxay dilayaan dhamaan rakaabkii saarnaa gaariga Kellyana waxa ka badbaaday Aaliin iyo gabar yar oo gaariga saarnayd maadaama hoos ku gambadeen isla markiina mid ka mid ah ayaga ayaa bilaabay in gabar yar uu dilo si kastaba ha ahaatee Aaliin ayaa bilaabay inay isku duubto iyadoona ka baryaysa inaysan dilin Bondi wuxuu bilaabay inuu weydiiyo halka Ismail uu jiro iyadana waxay u sheegaysaa in magaalada uu ka baxay dhanka kalena isla markiiba Ismail goobta uu imaanaya markuu soo galayna gaariga baareen gudaha uu ka weynay dhaqtarada silama filan ahna ciidamada Lee ayaa gaariga ku soo galaya ayagoona doonaya in gaariga dhan ay gubaan si ay cadeymaha u qariyaan ninkana isla markiiba baangada ayuu u soo baxsanaya halkaasna Ismail dagaal adag ayuu wajahaya si kastaba ha ahaatee waxa u suurgalaysa in ninkan uu gacanta ka jabiyo isla markiina nin kale ayaa soo galaya isagoona gaas ku shubaya ujeedkiisana wuxuu ahaa in Ismail uu nolosha ku gubo Ismail isla markiiba uu kala turaya ninkan si kastaba ha ahaatee ninkan isma dhibiyo markale ayuu isku dayaa in jantaha uu gacanta ku dhigo nasiib wanaagna Ismail waxa u suurgalaysa in ninkan waxbad madaxa uga dhufto isla markaana nin kale ayaa soo galaya isagoona qori dabka daarinya ku turaya Ismail isla markiiba wuxuu isku dayaa in taaqada uu jabiyo isagoona ka soo boodaya banaanka Ismail markale ciidamo kale ayuu wajahaya si kastaba ha ahaatee Ismail maadaama dagaalku aad u yaqaanay ugu dambeyntii waxa u suurgalaysa in dhammaantood uu ka adkaado isla markaasna booliiska ayaa halka imaanaya ayagoona madaxa wax uga dhufanaya dhanka kalena waxaan arkayna ciidamada Lee oo sii wada dhaqtarada iyo sidoo kale gabadhii yareed ee baabuurka kasoo kaxaysteen Bondi markuu bilaabeen inuu suxun u hadlo hadalladan uu badiyo ugu dambeyntii ciidamada Lee ayaa dilaya maadaama marka horeba uusan isaga ka mid ahayn marka jilaaga filimka Ismail uu soo kacayna isaga waxaa looga shakinayaa inuu ahaaba ninkii baabiyay dhammaan rakaabkii saarnaa gaariga si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu u sheegay inuu kaliya raadinayo bah saaxiibadiisa Aaliin lagu magacaabay saraakiisha Interpol waxay bilaabeen inuu u sheegaan in Lee uu hore u afduubtay ba caruur aad u yar kadibna uu ka dhigay ba gaangeystara isaga u shaqeeya kuwaasoon ugu dambeyntii hadda daacad u noqday una shaqeeya isaga sida dhabtaana Ismail wuu ka mid ahaa caruurta sidaas loo galay sarkaalkan wuxuu u sheegay in mar isku dayeen in Lee ay gacanta ku dhigaan isagu ciidamadiisa ay ka maqnaayeen si kastaba ha ahaatee wuxuu u sheegay in Lee ugu dambeyntii uu ka baxsaday ba xabsigii ay geliyeen sidoo kalena sarkaalkan wuxuu soo bandhigayaa sabre ay ku jiraan ba Lee iyo isaga tani awgeena Ismail uu weydiinaya xiriirka ka dhexeeya labadooda nasiib xumase Ismail waxba kama xasuusto sabradan si lama filaan aan hal mar leerarka qolkii lagu wareysanay ayaa baxaya sarkaalkan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu hubiyo banaanka si kastaba ha ahaatee isaga waa la gaadaya isagoo seef lagu dilayo intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Lee ciidamadiisa ay soo weerareen ba xarunta Interpol ayna doonayaan ba in Ismail ay gacanta ku dhigaan intaas kadibna mid ka mid ah ciidamada Lee ayaa bilaabaya in Ismail uu dilo si kastaba ha ahaatee Ismail maadaama uu gacanta ka xirnaa miiska ayuu isku difaacaya Ismail waxa u suurgalaysa in ninkan uu si farsamaysan u dilo isaguna isla seeftiisa ku dilaya si lama filaan ah nin ayaa bam gacmeed gudaha ku soo turaya Ismail wuxuu isku qarinaya miis gadaashiisa kadib markii bamka uu qarxayna kooxdan waxay isku dayeen inay gudaha soo galaan si kastaba ha ahaatee isaga gadaal ayuu uga imaanaya isagoon ugu dambeyntii dilaya intaas kadibna Ismail wuxuu isku dayay inuu halkan ka baxsado si kastaba ha ahaatee Lee ciidamadiisa ay sidoo kale banaanka kula kulmaya ayagana isla markii bilaabeen inay xabadeeyaan Ismail wuxuu isku dayay inuu ka dhunto intaas kadibna labadan ciidan waxay bilaabeen inay iskala qabeeyaan si ay u raadiyaan isaga si lama filaan ahna mid ka mid ah gadaal uga imaanaya halkaasna dagaal ay ka bilaabanaya isagana durbadii buu dhumanaya marka ninkan isku dayay inuu xabado ku tuuro ugu dambeyntii xabada ay ka dhamaaneysa isagana halkaas uu ku dilaya intaas kadibna Ismail wuxuu adeegsanayay awooddiisa midii ugu dambeysay isaguna dhammaan ciidamadii kale ee halka ku soo haray halkaas ku dilaya kadib markii uu dagaalka dhamaadeena Ismail wuxuu bilaabay inuu xasuuso hore galo isaga wuxuu soo xasuusanayaa wajiyadaha labada nin ee u dambeysay ee uu dilay halkan waxaan ogaanaynaa in isaga iyo labada nin uu dilay ay ahaayeen ba kuwa saaxiiba ah markuu ka tirsanaa ciidamada Lee dhanka kalena Lee wuxuu bilaabay in Aaliin uu booqdo isla markaasna wuxuu bilaabay in ciidamadiisa uu isaguna rabay inuu u sheego in Ismail isan dilin ba si kastaba ha ahaatee waxaa la yaab ku noqonaysa in Ismail uu ku qabto isagana wuxuu u sheegay inuu weli nool yahay isla markaasna Aaliin waxay bilaabaysay in maqas ay garabka ka gaaliso gaangistarkan Lee isla markiiba wuxuu bilaabay inuu iska saaro Ismail isagoo Lee u soo socdana waxaan arkaynaa xasuuso hore iyadoo nala tusaya marka Ismail iyo Lee ciidamadiisa ay tababaranayeen intaas kadib Ismail wuxuu soo aadaya goobkeen ah isagoon intaa kadib imaanaya Godwin halkaasna si lama filaan ah Basie ayay isku arkayaan Ismail wuxuu ogaanayaa in halkan isaga Basie iyo Rika ay ku tababaran jireen ba Lee wuxuu sameyn jiray in caruur badan uu godkan isugu rido muddo maalmo ah kadibna isaga wuxuu sameyn jiray in cunto ugu soo tuuro ugu dambeyntiina midka kaliya ee ka badbaada ayaga ayuu halka ka soo saari jiray Ismail wuxuu isku dayay in Basie uu ka dhaadhicay ba in Lee uusan difaacin si kastaba ha ahaatee Basie wuu ka diidaya maadaama uu daacad u ahaa labadoodana halkaas waxaa ku dhex maraya dagaal aad u qaraar ugu dambeyntiina Basie wuxuu ku saganayaa inuu dhintaba tani awgeena isaga wuxuu bilaabay in halka uu isaga tago isaguna xeebta soo
آذية سكست بقها تمادام نبع حنوها إسك هالكاس يكون في بحيا هالكاس نسلا ما فلان هريكا إكسو مقنيسة إيادا نسكو دايسة إن إيش مايل إيديشو إيش مايل وحا أسور قلس إن هالكا أكعرر إيادا نمركي أركتبه ميتك بيسي إسلا مركي بحب لابيس إن إيش مايل إيسود برعضو إيادا نمركي قعانت كولكتي إيش مايل عيدا يوجيغا أغشو بيا إسلا مركينا إسلا بسكولات يادا يكو قبانيا إيش مايل إنتا كدب حاسوسو يوغالي إسوغن أغانيا إن ريكا إتايبا قفتا حبادا مدح أغرر فتاي إساكنا مركو ويديبا إن لي أغيو إيادا دالب كيس ويكدي ديسا إيادا نقصو بانيجيس إنا لابدا دا مركو هور إزدقالان مادا ماريكا نابعي بدن إهورو أسو غارينا تاني وحكر جيسا إيش مايل وقعت كاضو سكستبها آهاتي دقالك يوكجو جينا إساكنا أشيكي إنو سندوني نمبا إنو ديلو أيادا ريكا وحب لابيس إن فرصدن إكفا إديستو إسلا مركاسن إيادا بسكولد إيوذتي إلاسو بحيسا سكستبها آهاتي مركان حابدا إساكا كومار أفنيسو وحن بلابيس إني قصاريسو نسيب حمان السلام فلانا إيش مايل إيطوري كوسو توري إساكنا ودناها كيقلينيا ريكا هالكاس يكون في بحيسا انتا كدبنا إساكا وحب لابي إن لي أوعو إساكنا وحو أشيكي إنو دب أهلا بطمان حسوسيهيسا وكتبيتين إيش مايل وحو هيريا اسمي لي أكجري داكا كلانا حمدكم دا إذا مدلي أسكودا يا إندا اخترد وحيا ليا قبلن سحن دالاهي إنتا كدب كجبينيسا إيضونا جاب كمدا وكتبيتي كدليسا آلين وحا إنتا كدب أسور قليس إن قرقيسا إكا قادتو إسلا مركانا وحب لابي سن إذا مدي هالكا جوغي إيديشو مركا إسوب تبادسين قبل يريد وحسكودا يا إن هالكا كبح صدان سلام فلانا آلين إذا ما كتر بدن يا سو ويريا نسيب وناكنا إسلا مركاس با إشمال يا سو موقنا إسكا يا نديليا هالكاس إنو كوبت بادين يا لبضوضا وقوطة بيتينا جانكيستركي أود بدنا لي يا سو موقنا يا إسكا نا وحوكا عروني إن إشمال ودلبا بيسي إريكا وهايان بها كوي وقفعنا إذا مديسا إسلا مركانا لبضوضا دقال آهد وحونا يا نحمر يا لي وحا أصور قليس إن إشمال وكاعد كاذا ما دامو كأود بدنا سدر عادينا وحا أصور قليس إن إشمال ووجيغا فيرر بدن وقال رفتو سكستبها آهاتي وقدم بنتي إشمال أوديسا ديب أيو أهليا جانجيستر كان أود بدن وكا أتكانيا لي مركو لوكا كودا عينا إشمال وحسكو داي إن هالكا كبحصد إساقونا بنانك آذيا إنتا كدبنا الدقالك بنانك ومركا الأوريغانيا وقدم بنتي الدقالك وحو كودا مانيا إيادو لي وكودا مانيا بها جيد مضع عليه ودبركا كغالي إساقنا أسكو دايا بها إن إشمال وإساقنا قد لو نسيب وناك هالكاس إشمال نخترد إكبت بادي نيسا وقدم بنتي لي وحو كودا مانيا داوا حون إيسو غاري موقالك وقدم بينا وحان أركينا نخترد آلين وداوي سيبا إشمال إشمال إنك ستو دابا آد وهلس بدن أسو غاري حدانه مركو أسوكا عاي إيادا وحب الله بيسيني دول عديسو هالكاس إنو فيلم كان كود نمانيا هادا باسي إكوزو غارا موقالة دنو عانو كري سبسكرايب ساس سيدو كالكا بلالك فروه ساد مروال بونو خطو داو داو غوريا سيدو كان لاكسار موقالكا وحبادن إنقا عاوينيسا مهات سنت